بسم الله الرحمن الرحيم واتهي إن عوانا ومرك لي عويسين ونكسر لمان إن أصحابتنا داونا يسمعوا لبعض جوكتان وأني سعفو يكرومي وما تدي صوب بديغينو إن بلامس كسابسان إن إسمان دافكا وغيي أي كوفورتك اللي حيو واحد وقتين إن مدو إن دادكا كوفورتك وغيي اللي سلافين جريسي شقادة أي أول أكسناتو إن إسنحقل كانوا أول أكسناتو dadka waqooyiga laga qaado koonfur laga koonfur ka shaqeeyaan ee kuwa koonfurtana ay waqooyiga imaado waqooyiga ka shaqeeyaan meesha waxa ka abuurmay jiil saddex galka iyo aragtidooda ay waraasi tahay in lahjadihiina bartay marka caawo waxaan rabnaa inaan ka hadalno in ismaan dhaafka sheekooyin ku saabsan ismaan dhaafka oo ka dhacay group dad ah oo waqooyiga laga qaaday waqooyiga ka tagay waxbarasho u tagay koonfurta muddadii hore ilaan waxa ahaan jirtay waxbarashada badi jaamacada waxa loo tiriyay muqdisho bal sheekada ugu wanaagsanaad noo soo qaban noogu dhufaca bismillaahi raxmaani raxiim waa sidaad sheegtay runtii barnaamijkeena wuxuu ku salaysan yahay arrimaha bulshada waxaanu ku soo qaadan doonaa ismaan dhaafka gobollada qaar gaar ahaan waqooyiga koonfurta kadib jamhuuriyadda soomaaliyeed markay dhalatay runtii waqooyiga koonfur oo laba system ama laba nidaam kala haystay xagga xagta waxbarashada iyo tubta waxbarashada ayaa la isku lifaaqay marka barnaamijyo badan baanu ka haynaa dadkii waxaan la kulanay ay arrimaha ku dhaceen qayb ka mid ah soo qaadan doonaa caawa marka waxaa jira oo laba dumar oo iminka diwaagaas dee dhalinyaro ahaa ayaa ka sheekeynayay gabadh waxay ka timid burco gabadhna waxay ka timid boorama mid waxaa la yidhahda qatra midna sabax gabadha reer burco waa sabax qatrana waa reer boorama waxay marka waxbarasho ka heleen jaamacaddii la foole waad garan kartaa la foole dhalinyarada iyo ardaydu inta badan waa dad dee dhibaatooyin badan baa ku gadaaman oo xagga dhaqaalaha iyo gabadalada ah waxaanay isugu yimid ardaybadanoo xataa gobolada soomaali galbeed jabuuti nfd soomaalida oo dhan muqdisho waxay weed meel xarun ah oo waxbarashada halkaas wax ku baran jireen dabadeen dowladda dadka shaqo siin jirtay labada hablood markaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo reer koonfureed ah ayaa jaamacaddii laisku bartay marka labadan dhalinyarada ah waxa weeyaan gelinna waxbay bartaan gelinna waa muruqmaal way shaqaystaanoo way soo xoogsadaan marka iyaga jaamacadda iyagaa iska bixiya sidaan dee sheekada ku hayno dabadeedna markaa gabdhahani labada dhalinyarada reer koonfureed waa niman xarraga badanoo galabta inta lasoo xarago lasoo feydho oo ayaa dee dhexdana la xidhaa mugtay marka labada hablood labadan dhalinyarada ah ayaa dee ka dhex baxayo deegad bay ku noqdeen dabadeed waxay go-aansadeen inay isbartaan oo isu bartaan si laba qof dad gayaan oo kale ah marka waa loo yimid oo maalmaalmaha ka mid oo gabdhihii baa marka wiilashii waa lais bareedeeyo yani nimaba lahjadiisu ku hadlayaa laakiin dee waa soomaaliya waa laisfahmaya mid ka mid a marka waxay soo jeedisay in la isbarto dhalinyaradu markaa waxay yidhahdeen waxba kama qabna inaan isbarano marka walaal dee waxaan aragnay baa inaad wiil qurqurux badan tihiin xarago badan tihiin annagu dee waxaanu ka nimid gobollada waqooyi dee waxaanu doonaynaa inaanu isbarano oo aanu dad dhig ayaanu nahay dabadeedna haasaawe marka dhalinyarada dhig iyo hasaawo iyo waxaanima garanaya somaal garan marka waxay yidhahdeen inaan isbaranaan doonaynaaye soo dhawaada dabadeedna mid tii gabadha reer burcaa bilowda waxay tiri anigu sabaax baa la yidhahdaa inaan reer burcaan ah inantan waxaa la yidhahdaa qatra waa inaan reer boorama ah dhalinyarada marka burca iyo boorama weligood maa maqan wmafa garanayaanta marka way maqan yihiin yani khatra iyo sabax sabaxna ma maqlo wati sabax waqooyin baa lagala baxaa laakiin sabax iyaga waxay yaqaaneen gaari weyn oo dhigadheera ah oo sabax la yidhaahdo ayaa koonfurta joogi jiray inta badan waqooyigana ka keeni jiray alaabaha ama xaggaa geeni jiray mogtime adigu inamadii gabdhihii waa laisyar fahmay dabadeedna waxa kuyi waxaan doonaya dee idinku inaad magaciina noo sheegtaan mid baa lagu bilaabay marka adiga bal magacaaga noo sheeg anigu video waa lay dhahaa wiil mogta maxaa ku celi video ha lay dhahaa marka marka way fahmi waayeen marka walaaba magacaa magacaagaan ku weydiinay yaani video waa lay dhahaa markaa tii kale waxay leedahay naa wiilkan waa wiilasha filimaanta iyo malaha dee waxaas iyo dee meelahaas ka shaqeeyo dee malaha magaciisaa sidaa ah ani filim maka shaqeeyo leeyahay ani magacaga a video la dhahaa wiilka magaciis baa la fahmi waaye marka wibaa la fahmi waaye mugte nimankaana waxa weyaan carabka way calaalinayaan mugte tii kalaa ku tiri naa kan fahmi weynaye bal kan adiga kugu beeganoo doonis inaan la hasowdo bal isagana magaciisa weydiin soomaad garan tii kalena uu ka sii daray markaasuu ani zido waa la yidhahaa anna ninkaa ninna video waa la yidhahdaa ninna waxaa la yihahdaa cd
سي دي ولا يلا يفيدو مقتل سي دي نقبل أن مين المقال ما نقرمسه ما حقنا ولا قلب حاطه وها لوضي مقع مركها وعيلة على المدام كروين والمقع دي نقدر دبا نسكب لندن ناية ولا ليه محل خبطان وأنا دارقنا قلنا وقلنا ديوانيك وحبرتو قلنا وتحرقوني سامو مشقي عقيد قبلها وبعيلة أنا مرغمال بنا قلنا دبا مشقي سنا قلنا كورن وحبان برنا هيا بالعظيم نيجي فيديو على قبل الله مقتل ما ما حد خبرت هذا الويل مركزه أنا ما إنه أنا تبيسته إنه ما حد تاي ولا له أنا تبيسته دي كان سوبي تقول على ما كبرنا عليه وعرك اللي قلها ومعها براه كوجي ما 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 واحد كسر قيسات ويله معها براه كوجي إلا وأنا مكير ربين ما كنت استقبل الكربين مكير ربين واحد وش هكتي ما مركز يده حيارة كاتي واحد فلهم صح نيكا نو عاوي و توبيست مقتاي توبيستو نو نيكا دي قصبدا هي خيره او دي توبوي كا شقيه فونديغا فونديغا يدا waxay u qaadatay inuu dumar ka toobo oo ay dumar ka toobo waatan habaareysteen ilka lagu laado samada ha toobista ah uu leeyay yidha marka maxaa dumar kan ii balaayada ku geeyay taagantay sax isna way yaabay marka shaqadii uu sheegay marka mashaqadii baa la farxumaatay uu isleeyay mugtay labada gabdhood waxay iska dhaadheen ninka inuu dumar ka toobo dumar toobistuna de waayay abde dumar ka de dumar baa toobo mugtay marka ninka inuu dumar ka toobo markaas xilliga la doow xilligi hore waana xilli hore de waana ciyaar iskuul dadka labadana waxa dhacay gabadhii kale ayadoo waxay tiri ninka magaca magacooda galan wayne kanna imika wuxuu ka shaqeeyay galan wayne bal kanna ku nasiibsano samad kan wala adiguna bal wala saaxiibka oo saas u yiri adna ma had qabta لا أنا ما أنا فيلميستا أبلي يا كولن أنا فيلميستا فيلميستا ها فيلميستا ده وتقول إذا كفرت وحلوه يا كأنه ده ده ما كان ده بحاسة سكول حضرة وسكول ولا غيره فيلمانتي وحياة هندية يو دمر كده أنا عقل أورفه لا تنا مركب وبه ناس تيما تاسو حيوق عرتي إنه يهاي قليها فيلمانتي واحد ليه ده بعدين ده تنا وتن لفت هذا سيف جوجو سبحانه لأن نمكو ina asa ku jiliyo nin filmaanta turjumaa hindida iyo talyaaniga iyo ninka ninka dumar badan buu wadaa ninka faraha kala bax sax labada nin marka aan soo gunaanade magacdoodi iyo wixii qabanayeen buu la garan waayay sax dadkan meel kale la aadan inamadan waa saasiin sax ugu dambe waxa lagu lacag ka timaadeen bal magalada ka timaadeen maayib raaxam ma yeelan raaxam ma nin yiraahdo adu waxa ka timid anuu ciyaar fuulo ah ugu yiri okay ya ha aga ka timid anuu fuulo ah وفروا نقول قد ما مقرض وقبل كباي هو من خص عديري بار ده رودا عيسى كي كلا هذا نلوي دي كي كلا نبغى كسي ضروري لأنه يا لو كنت وارع سواء وود عيال وعيال وعيال كنت وارع عيال وفروا ما قرطي قبله مركا متبع ما كده مفكت واحد ترى ناول الواحد كل شيء جاي رجع الله حسامه واجن ما في تلفيل أدم ما يتري ما قعدوا يقرؤيني وشغلوا يقرؤيني وحاجة كذي مدين قرؤيني تمينو جيني هين أول أيوة جيني نحن قبض بترمشي نقبض مكت هاي بركة سيد واسمع نافقي إن ما دينا وحاجة قبله وش يروح يهين أو داعرة قبله هنا وقوان ده نمك يجيب بابوك عتنه وابدي شركة ده يروح إنه قد مرت بعته عليه شركة إن برنامج اللي قسميه واقرتي إن اسمع نافقة كفرت أمريكا تبعت وقويها واحد يبغى ماركانا ولا لقب سلطان وهذا الكل لقب سلطان وقتها لقى كل لقب سلطان محاكي لي وقويها إلى أمريكا تجاهم كفرت كل بعده وأركان بيلي كل سبيين وأجنبي كبير محاكي لارتها محاكي لي دور أحمر كفرت يوقويها وحياه كل دويهين من ربعنا إيه لفتيمير جميستها أمريكا ينوي ميت قاب ضد كره وقوي بسيد وده وقت وضد حرحان ده قاب كبرشة أمريكا لقاعد ليه وضد حرحان صح يجي وضد حرحان عياه هذا نقول ميستيه يقول ميستي إنجليزكا وحكومة روح لي على قب يسلويني ويجي إنجليز كوه حسمين جري مقالو بدمه وقب صدق شهدوا كده كتير مقالو وربنا عبرجا أيوه كده جا وحد حاجة سكيرت هذه حاجة سكيرت وحد ديلان ورح قالوا وبرشلا يسفهمان وروح أنا أكسب أمريكا يجي وساسي وأركيا أمريكا مبارني وحلو أركيين دديوج اللي يقول ميستي إن أنا دحجين
هذه لا دخل قالوا waxay baranayaan hab dhaqankaaga beer jilic baa imanaya fufuraya waa gabdhaad ka guursanaysa waxa laga magtaamto gumeysiin gumeysigi iyo hadimadi inay jilicda laga yeeyo marka si loogu hayo si la xakamaha loogu hayo waa in laga fogaado kor laga eego iyagana marka loo isku diro oo salaadiin laga sameeyo odayaal la sameeyo dadna iyagu isku mashquulaan waa gartay comfort laakiin waxa ay duwan tahay talyaanigu hab dhaqanka talyaanigu waa hab dhaqan fufuran oo dadka dhex gala oo integration baan baad dhaxmara ee waxyaabo badan oo waxa jira marka arrimahaas ku gadaan ba jira sida qaalibka aan dadka reer konfuroodku way ka furfuriyeen dadka waqooyiga iimaada sida yaani hab dhaqanka nolosha qofka reer konfuroodku wuxuu u furan yahay inuu luqad kasto iyo lahjad kasto iyo dhaqan kasto inuu u barto ayuu u furfuran yahay laakiin dadka waqooyiga waxa laga yaabaa qofku hadda hadduu magaalo ku dhashay hadda hadduu muqdisho 4 sano joogay waxa laga yaabaa inuu wili xirxiran yahay sababtu waxa saameyn ku leh xanaankii uu barbaaray barbaarintaas saameyn ku leh marka dhaqankii gumeystahana markuu yimid hadda faransiiska oo kale hadda jabuuti oo kale faransiiska wuxuu isku soo dhaweeyay talyaaniga ee dadka reer jabuuti iyo dadka reer muqdisho way ka furfuran yihiin dadka boorome iyo hargeysa ka yimaada sabab marka hab dhaqankii bulshada iyo saameyntii gumeystaha iyo dhaqankii uu baray iyo aqoontii waxbarashada wuxuu dhawaan u kala duwan yahay marka taasaa inta badan keento mid intaas yar waxa weeye ee dadka reer konfuroodku waa dad jecel xagga marka mar baan ka hadli doonaa waxyaabaha ay xaggan ku wanaagsantahay xaggan ku wanaagsantahay ama ay midba dhinac kale uga galo uu kaga wanaagsan yahay waxyaabaha kale jira waxa weeye xagga dhexgalka iyo saaxiibtinimada reer konfurta iyo dad aad ugu wanaagsan runta marka laga hadlayo oo dadka dee iminka dagaaladan iyo arrimahan baa saameeyay qofka reer konfuroodka haddaad uu saaxiibo kasatiin ma dhacayso inuu ku tooydo cidda hataa inuu ku weydiiyo ma dhici jirin hadda inkastoo dee dadka xumaadeen oo dee isbeddel dhiibin laakiin waqooyiga weliba gaar ahaan gobollada qaar bariga oo kale marka laga hadlayo qofka maba wada sheekaysan karta haddaadun qabiilkaada duusa garanayninba maad garan marka arrimo badan baa jiro ismamdhaaf oon ka sheekeyn waa gartay dhallinyarada waqooyiga waqooyi o dhan markay ama waqooyi ilaa gobollada dhexe puntland ilaa gobollada dhexe ilaa gaalkacyo kale markay yimaadaan ayna caasimada muqdisho kale waxay helaan isdhexgal waxay helaan in isdhexgal xataa guur ay helaan waxay helaan shaqooyin badan ay helaan ayagoon dee markaa loo arkaynin inay meel kale ka yimaadeen laakiin marka la eego dhallinyarada koonfurta ay tagaan waqooyiga runtii badi waxay u tagaan waxbarasho kale laga yaabaa inay u tagaan iyo shaqo laakiin uu ka muuqan qofka reer koonfureed markuu qooyi tago dadka uu ka muuqan waa kii koonfureede macnaha magac baa loo bixin oo ka muuqan marka ma waxaas leedahay magaalooyinku waaweyn ayaa waxuu ku badan yihiin dadka farabada ku badan macnaha ilbaxnimadu ku badan tahay taas awgeeda ugu cambasmaya waxyaabo kala jira waxaa jira dadka reer koonfureedka ma yaqaanaan markaa koonfur ka hadlayo waa intii aana dee base balaayadaan dhicin weeyaan dadka reer koonfureedka faduusha ma yaqaanaan qofka in la faduuliyo ama dee inta in lagu sheego ama gacanta lagu fiiqo ama dee la eriyado maysan lahayn soomaad garan waxa weeye waa dad haddaad u timaado macaan oo soo dhoweyn leh oo aad dhex gelayso tusaadir baan kuu sheegayaa waqooyiga dadka laga soo bedelay ama ka iman jiray koonfurta markay yimaadaan waqooyiga waxa la odhan jiray hebel waa la seexray lama seexrana wuxuu u yimid dad wanaagsan oo degan oo qaboob oo dhagaysanaya ma noqon jirin marka ninka ka yimaado maanta boorama ee jamaama la geeyo ee barwaaqada iyo tufaaxa iyo cambaha iyo adduunyadaasi oo dadkuna ay u arkaan soo dhoweynayaan ama macalin ama dowlad u shaqaynayo ninkaasi meeshuu ka yimid waa la is-eryanayay marka waqooyiga haddaa isku daro gobollada dhexe bariga ilaa iyo puntland ilaa iyo galbeedka inta badan nolosha halkaasi waa nolol adag oo loolan badan leh loolankaasi wuxuu qofka u xambaariyaa inuu guhaatamo oo meel u tagaba uu dagaalamo laakiin gobolladan barwaaqa sooranka ah ee degan dadkoogan waa dad qabow soomaad garan marka qofkan marka uu tago hargeysa ama boorama ama garowa markuu tago ama lascaano dadku wuxuu uga dhex duwan yahay dhowr arrimood kow habdhaqanka waa qof xishoonaya qofka reer koonfureedka afgaaban oo ama shaqo u yimid ama aan howlaha dadka kale gelaynin hadalsocodkiishataa socodka iyo hubqaadka dharka xataa waa laga garanaya soomaad garan midda kale gobolladaasi dadku waa dad aada isugu wada eg isku hanaan hubqaadka isaga eg si iskusuu laabto burarka ay wataan iyo markaa burcay laga hadlay de burarkoogu isku nooc yihiin marka waxyaabaha inta badan qofka roobka banaanka u keenaya waxa weeye wuxuu soo galay bee-a kale runta marka laga hadlayo laakiin koonfurtu qofku way qarisaa bulshadu
عندك هاسو الحصار الميسو إد الله العدي عدوني سيبس كده حري صادت كان تاسع مرة كان ولي بقبلة ده وسكمي سجيرانه قبلة ده قاريم كهرجي سي برعي إيو ما لها مرة كده تقول يا فرنتي ده كوالا رتيد سيد الله ولا نقمي لكن ده أوضل كلا توقف كي ما ده قبل كأوضل كلا ويكده كنت هاي قف كلا قمي يبغى إن أرمي زي وفاري زي يلا قلو ويكده وانت فرنتي وارينا ربينا كويت يا ده كان ده وده البرنامج كان برنامج حصل أو كان لأنه كلا دوبنا شاه يا رتيد الكوفرتي وقويه وحي تلاقي تسالة عن نوع سودرة irotv.com إيه سوشيال ميديا نمان وحي تسالة واحد ربتين إلى كهذا إنه إن أنا جو حكى لنا وأرتدينا إن وحكنا لنا جدا ونكرتها irotv.com أوكي وحرب أنا كويديو أنت عم كفر تلخص تجنا وقوي جلبتي سكر دول صح بورو من مركز جوكتيد إن لهجته بورو من لغة هلاي إيو إن حبكة أودا غمان إيو حبكة أودا غمان إيو aad buu degayay marka soo dhinay argeys soo aadi waxa macna guux iyo luqad cod dheer iyo buuq iyo asoo galaysa labada marka fiirisay labtigooda waa sidii waa nin argeys ka tago ay xamar tago kale bal arinta labtigeeda ka walaa aad kul duwan yahay ku sii kal duwo qoyiga marka la qoyi waxa loo kala saaraa qoyi bari iyo qoyi galbeed galbeed marka liyaado dadka degan 900 waa beerley dadka beerleyda ah way ka degan yihiin dadka geelayda ah qofka beerleyda ah noloshiisu waxay ku tiirsan tahay tacabka beeraha oo inta badan abaar iyo aaranba dadkani waxbay haystaan haddii beerta soo goodana way dhargsan yihiin haddii beerta soo goyna haadaan ama bakaar yaa wax ugu jiraan laakiin geelaydu sida maaha geelaydu markuu roobka da'o ama barwaaqo lagu jiraa inta badan waa lagu haatamaya dagaal jira geela la kala dhaca gabdhaha la kala dhaca warma la sita qol yani waa qof u diyaarsan dagaal qofka marka galbeedka ka taga oo awdalo kala ka taga waxa uu kaga duwan yahay kale dadka reer awdal gaar ahaan ama galbeedka degan dadka yaraa waxa loo yaqaan arday dad lagu barbaariyo lagu aqriyo aqoonta iyo waxbarashada oo qofka iskuulka mararka qaar yani seegsega kuma noola karo si dadka hore loo sheegay gobolka awdalo kale ani qof saado oo ka taga dhaha lama hasaabayaan haduu ninka yiraado iskuulka ka daahdaahi jiray wax noocaas ah hadii marka laakiin hargeysa marka la tago hargeysa meel bay dhaantaa meelba meel ka sii darantaa meelba meesha bariga ka sii jirto guhaatanka iyo dagaalka iyo hiiftanka iyo maxaa la jaakiritaanka iyo u joojinta iyo jikaarka iyo ka sii xag jiraan hargeysa markaa tagto oo aad boorum ka timaado reer hargeysa waad la yaabay reer hargeysa markay burca tagaanna madaxay gacmaha saartaan oo way la yaabayaan marka deegaano waxaa jiro iminka burco iyo magaalada la yaalo dhagax buur oo reserve area gudaha ku jirta iyo magaalada la gaalkacyo saddex geesoodkaas saddexda magaalada inta u dhaxayso inta badan waxa la yiraahdo waa isku habdhaqan waana meelaha inta badan ay colaadaha ugu badnaa Soomaalida ka dhaceen gabayada ugu badnaana laga tiriyay dumarka ugu badnaa lagu kala qaaday yani waa meelo inta badan xoolo dhaqatan ay ku badan tahay marka waxyaabaha kala dubi waxa weeye waa hab nololeedka iyo sida qofku u barbaaro Soomaal garab marka taas ayay lafteeda keenaysa waa tahay dawadeel inta soo gabanaynaa barnaamijkan waa barnaamij socod la habeen walba oo aanu ka hadli doono dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo luqadda iyo sidii u dhaqmaan dadka iyo in koonfur iyo waqooyi waxyaabaha maalafka ka jira waa barnaamij aan ka hadli doono waa jeneral mudde iyo suxufi abrone oo idin leh in barnaamij la mid ah habeen dambe hadduu la yiraahdo ama habeenka ku xigo habeen walba samayn doona barnaamijkan waxaan leenahay habeen wanaagsan.